waxay ka dambeeyay 2020kii inanteeda ay ku dhimatay 7 bilood banaanka ay wareegaysay hooyadeed guriga ay dabada uga saartay waxa ay doonayaan ubadkaygu inay mar labaad baabaan inay inanta iga qabtaan baasaboorradeedana iga keenaan labada bilood ay gaalada iga kaxaystaan anigoo cimrada tagayna lay xiray har mar labaad baa ku daya habar jacle dhamaanteed حسن محمود حاجي موسى والله هذي ورباهين تأيغو باقي برشادة حكومة علماء الإسلام كعيد كستو حكا قبان كرتين باسو برد عارور ودالي لوقا قادة عارور تودالي هو يدو دو جوك تدل كدب ديسا باسو برد نو ديدي عارور تسيدو شاقي حسن حكومة دي علماء حقو باقيين لغلا شقايو سيديان عارور تلوقو علين لهين قربها وشاقي نو كلاسو عقوري وكاني دل كيسو هو يو لكا كالاقو حو وفرينو ديري إهلا دا قبادة uu sheegay xasan wuxuu ka waramay dhibaatada jirtay ee sidee wuxuu dhaceen waxaanu yiri magacaygu waa xasan maxamed xaji muuse ee dhamaantiin aad baan idin salaamayaa waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuu intii hore uu la socotay falkiigu dhacay 2 sano ka hor 2020kii inanteedii caashay dhimatay 2020kii ramadaan bishii meeshanteedii waxaan maanta ilaahay nimcay igu sugay inaan joogo wadankaygii hooya magaalada Hargeysa dhamaan caruurteyda ay dhayihiin ilaahay halka iga soo saaray ayaan ku xamdiyeeyaa maalintan inanteyda meedkayga ka soo qaaday holan ee aan ku aasay magaalada Sheekh dib uma aanan noqon maanta ilaahay alxamdulillaah wadankayga gacantay ku jiraan waa ila joogaan waxaan dowladda Soomaaliland iyo Soomaalida kale ka codsanayaa gabadha ilmaha dhashay hooyadu qurbahaadu jecel diidayna inay baasaboorradii caruurta keento waddankooda ay joogaan diintooda ay bartaan marar badanna isku day inaan ku qanciyo dadka ay ka dhalatay aadmadooban ay ku qancin kari waayeen igana daw saari waayeen maanta waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliland uu ugu horeeyo Musabixi Cabdi madaxweynaha sharafta leh waxa weeyaan Maxamed Kaahin oo abti iigu beegan maadaama aan ahayn nin raabinin dhalay aanan nin musaabdala ah waxaan maanta ka codsanayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa anigu Xasan Maxamed Xaaji Muuse dhacdadii hore ee naxdinta lahaydna ay igu dhacday inantaada halka ay garay maglaan ugu dhimatay iyadoo markii horeba 18kii caruurtayda aan keenay aan rabay inaan diinta barto waddankooda ay joogaan markii horena halkan anigu aan ka kaxeeyay balse dhiman iyo abtiyo aadan madoobo ahay oo inanta familkeeda ay igu qanciyeen iguna dhaarteen inay wixii ku dhaca mas-uul ka noqonayaan taasna ay sababtay islaanta iyo habaryarka ah ee deeqa weydar iyo walaalkay maxamed maxamuud xaaji muuse oo xilliban dhacay ahaa gobolka murada jeex ay baasaboorradii qasabiga ka qaadeen kabacdi 18kii wixii ka dambeeyay 2020kii inanteeda ay ku dhimatay 7 bilood banaanka ay wareegaysay hooyadeed guriga ay dabada uga saartay laba bilood ay gaalada iga kaxaystaan anigoo cimrada tagayna lay xiray sidii cabdixaafid uu wareysiga horeba igaga qaaday maanta waxaan joogaa waddankaygii hooyo waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ku shaqo leh ugu horeeya khaasatan Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Mustafa Ismaaciil inaan ubadkaygu marnaba aanu igaga noqon dhul gaalo maadaama aanan ahayn nin bilaa adduunye ah ilaahayna wax igu filan uu siiyey aabbahayna uu ahaa nin diintaadu jecel waxaan doonayaa ubadkaygu inay joogaan gabadhaasna ehelkeedii ama dowladdu ay iga qabtaan nalal kala mariyo sida ay diinteenu qabto waxaan mar labaad baa ku dirayaa inaan tahaynaan cabdi jaamac leeyahay oo walaal iyo ubadkaygu maanta waddanka ay joogaan haddaad qof islaama tahay uma baahna inay noqdaan mana jecliina dhul gaalo ubadkaygu mar dambe ku noqdaan inaan ubadkayga waayo dhammaantood maanta haddii ay iga joogaan waa alxamdulillah waxaan jeclahay in waxa weeyaan inanta la iga qabto dowladana waxaan ka codsanayaa in xaqayga iyo xaqa ubadkayga iyo xaqa diinta islaamka ka saaran inay qaadan waxay dhibaatadu dhacday inanta sidaan horeba ugu sheegay cabdixaafid wareysigiisii Hoonkabeel TV Sab TV iyo wax weeye British TV iyada ayaa guriga ka saartay maadaama ay single mother aniguna awooduma lahayn inaan ku qanciyo waddankan joogay markii dambana baan u yeeray dahab badan baan siiyay sidii way iga diiday markii dambana waxa weeyaan aniga lay dacweeyay waa lay xiray saddex casha ayaa baaritaan lay gooday anigoo cimrada u socda kadib waa lay sii daayay anigoo sacuudiga ku maqan bay yidhaahdeen inantii way isdishay sidaas ayay dhacdadaasi ku dhacday caruurtu halkan ii joogtaa waa 7 iyana baaralay soo holan aan kaga nimiyo dhakhtarka taale sidaan horeba u sheegay waxaan doonayaa 7 halkan ii jooga inay ubadkaygu ila joogaan dhibaatada waxay igu hayaa iyada familkeeda adu waa inan aadan madooba ah oo habar jecel ah caruurtan hooyadood adduunya la'aan nama hayso guryo badan waa leenahay gawaadhi waanu haysanaa alxamdulillah baan taagannahay ma garanayo maanta waxaan dhul gaalo oo ubad igaga dhashay
iyada iyo reerkoodu way isku raacsayeen ha waxay doonayaan ubadkaygu inay mar labaad baabaan ma doonayaan ubad dambeyga xumaado diinta inay bartaan ayaan u baahanahay har mar labaad baa ku dayaa habar jacayl dhamaanteed inayna taayga qabtaan baasaboorradeedana iga keena maamul ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba maamul booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 gb data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maamul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121